halkan oo ah wadada dheer ee xiriirisa warshada caanaha iyo halka loo yaqaano argada Daynile waxaa ka dhacay shil geystay qasaare dhaawac kaasi oo soo gaaray dadkii mootadan saarnaa gaari Cabdi Bile ah oo dhanka warshada caanaha ka yimid ayaa la sheegay in mootadan uu ugu soo galay seedkeeda isla markaasina halkaasii uu shilkaasi ka dhashay afar qof oo mootadan saarneed ayaa dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray waxana dhaawacyadooda loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho halkaasii oo lagu dabiibayo wadadan waxa ay noqotay wadooyinka ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho kuwaasi oo si isdaba joog ah shilalka ay uga dhacaan oo ay geysanayaan gawaarida ay wataan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya gaariga shilkan geystay ayaa la sheegay in goobta uu ka baxsaday qaar ka mid ah ehelka ee dadkii mootadan saarnaa ee waxyeeladu ay soo gaartay ayaa la hadlay Shabeelle magacaygu waa Guutaale maanaha mootadan weeshan taalo Cabdibile ma arday wadadaas ayadoo maraysa ma arday Cabdibile ku dhowday markaas ayuu afar unug saaran laba waa taabaan anta ma arday mootadii dardaranani oo haray si galan ilaa saacadaas war kuma hayno anaga ma arday isbitaalii meeshii ku dabuureyna hooyadii labadii unugii waday iyo unug kale taabaane mootada ayadoo waa u jeedin ma arday sidii waa u gaarin waa u jeedin sidii tahay ma arday kulli il waa arday aragdu waa ka dhantahay waa u jeedin askartii wiili ma hayno laasin waa hayni yiraahdeen noo imaada mootagni haddii kidib ma arday dhaaway igu haya ma arday isbitaalka kulli wareegayna markaas kidib u tag rabnaa waa iska baasaar arday soo gale ma itaadi shimal ahan id ma arday soo raadisin ma lahan naasin ay ordo dadkii ma arday bukaankii ugaada wahi waa gaaray iyo waa la dhahan waxa ugu baahan dawladda Soomaaliyeed in ma arday shabka xaqdorada iska dhaafto isbuuc gudahiis ayay halkan ay noqotay mid ay iskaga soo daba laabteen shilalka waxana shilkan ka horeeyay shil kale oo mooto bajaaj oo gaari Cabdi Bile uu geystay kaasi oo ay ku geeriyootay gabar saarneed mootadaasi Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV halka shilka uu ka dhacay Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha